بسم الله الرحمن الرحيم قبل جنب إيسا وحلا إيران مدني مدان قوبي وقبل كهاد ليا إسكو فير كل برا قبل إيه سومالي دا سومالي لان إيه سوماليا يهون كوجي كدعي يسري قبل كونفريد وقدل ميجي دلوينه سومالي لان أوها عرض كي أمضى سوماليات أو مدني مكال كعيل كده هاي هي بادي قوبي فالكرنق سجع أي مصدر نحن فارسنا هاي إلى بوجو قوبنيمة هذين كان جنت رأي إن قلوفك هوس قوستي gumaystihi gabraar yimid kolkaan galab carrowsiiye gaaliyo habeenkan ka raray karal guddoonkiisa gayi xura habeenkan gamee farxad iga meeshay calangaara galabtan hele rabbi igaadhsiiye guudkayga goortan dulsuray eegaygu nuuray galacdiya iftiinkii kolku gaaray shacabkayga gegelo guleeyan mashxaraad iyo sacabku googoynay gabla iyo ciyaar baan runtii muxuba goohaynay golos ina suldaaniya dhigii waa kuwii tiriye geerarada cudoon iyo tixaha gabaya luuqiyey galbintiisa waa tangaardiga socodku gaaf miirnay gacaltooya loo qabay wataan daawasho ku gaadhnay galindhexa habeennimo ilaa waaga galacdiisa guul dhalatay watanu nidhi in mahadda gaadhsiinay guulihiina siiyey xornimo noogalladay buuxda calankii ku hooriya ahaa geed ubaxa heede isaguun gardadsamishinkii ongelinba noo joogin goobtii kumaandaynine wataan geeddii u yabuuhay isla gooba shangoodoonsan oo guri u waageera gundhiguwaa kikaygu u noqdeen gurayay raadkooga guuraha watii aan la galay in xamar gunteedi geeyey gawahay wadaagtaa ka roon gooni joogsiga eh isku geysta garabkiina oo cadowka gaashaanta shanta gees halgooba ah ka dhiga oo goori ku noolaada geeska aan ku nooliyo gayigan ta ugu weyn yeesha waxay ahayd garashaday iyo wixii gubayay maankayga ha yeeshee gargaarkan sidiiyo calankii aan geeyey gacantaada goortan ku shubay waadigii gabaye kalgacaylkii igu geylanaa waadigii gadaye gogosha dulsarta xumayd oy gaajo ku dilootay goblantoy adaagalalafe midnimo waan goobay garwadeenka aniga ahaa ugurayay raadikiina god abeese goortan dhex galay baytaaniina sii giigtay gacanse goortan isaarte edgumuca ii quudhay watay gobolladii kala dideen ay gaala ku ordeene gumaystahay ka doorteen waxaad ani igaadhsiisay garnaqsaday garowshuhu dhanka garashada muuji goorta tagtiya haatanuun kala guweynaanay oon gobolkaygii dib u soo guntaday nabadna gooshayso adna kaagii aad gadatayoy halaqiya guuxaan oo inta ducada ku guroon guullaha ku tuugo gogol nabada rabbi guudka ah inuu ku soo gayro adiguna gabnoyaad ani iguul guusho oy gujadu jeer kastaba joogta igu gaadho jargaya miyaan nahay haddu caqli ku juuqaayoo.